بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتو وانا ونغسن دا وديال كوسو دوادا وركا غلب تلفزيون قدرسن قودبدا اوغو وين خيلغان وها كميدا منها غلها قلك سري سوماليا يا مانتو وها هي كدغيستين وزيركا وزاره العافيماتك يا حكومه دا سوماليا شرعي مهنه ليدا عافيماتك ودا ودنك كينيا يا حقيجسي مركلين عيدنكيدو اي سي جوغيان غودها سوماليا ايدا امنستي انترناشونال يا شيكتي ان سوين hoos ay uga dhaceen xukunada dilka ah ee gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa magacaabay xubin cusub oo ka mid noqonaya maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Baraadka dibadda uu xilligan warka ayaga ku daawanaysan nadaawadayaal waxa ugu dooroon haweey indheeda laga soo bixiyay shini nool nool. Xubintii ciyaaraha ayaa sidoo kale ku daawan doontaan warka galab ee Darsan TV ee u diyaar garoobay qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan goor dhow insha Allah. marka la kulan wacan wanaagsan daawadayaal waa 14ka bisha 4aad ee Abriil 2019 warka fidsan xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ka dhageystay akhrinta sharciga mihnadleyda caafimaadka Cabdulfitaax Xasan Axmed Kalgacal oo ka qayb galay kulankaas ayaa ka waramaya kulanka xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xaruntooda waxaa goob joog ahaa 30 senator oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka waxaana shir guddoomiyay guddoomiyaha kuxigeenka koobaad ee golaha aqalka mudane Abdir Maxamed Axmed Bukhari ajendaha shirka waxa uu ahaa in laga dhageysto akhrinta koobaad ee hindisa sharciyeedka mihnadleyda caafimaadka kaas oo ay ka hor akhrisay xubnaha golaha aqalka sare wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Marwa Fawziya Abikar Nuur wasiirka waxa ay sheegtay hindisa sharciyeedkan in faa'iido weyn ay ugu jirto Soomaaliya waxay xustay in dhibaatooyin badan oo hadda ku dhaca bulshada Soomaaliyeed in uu ka badbaadinayo haddii golaha aqalka sare uu ansixiyo sidoo kalena madaxweynaha uu saxiixo waxa ay sheegtay mihnadlayaal badan oo hadda ajaanib ah oo caafimaadka khibrad fiican aan u lahayn in aan la hubin karin la'aanta sharcigan golaha waa hay-ad sharci ahaan loo abuuray awoodna loo siiyey howlaha soo socda diiwaangelinta ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye ee leh aqoonta khibradda mihnadeed iyo shahaadooyinka sugan bixinta ogolaanshaha ama aqoonsiga xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka kadib marka la xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo manaahijta loo adeegsado ee laga mamaarmaanka ah tan saddexaad waa hubinta adeegyada caafimaadka ee loo fidiyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo tayadeeda hufnaanteeda iyo inay tahay mid waxtar leh wax dhib ahna aan u lahayn bulsho weynta Soomaaliyeed ujeedooyinka xeerka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka waa inuu koow guud ahaan xaqiijiyo badqabka iyo horumarinta caafimaadka bulshada ka ilaaliso bulshada waxyeelada kaga imaan kara ku xadgudubka howlgallada caafimaadka horumarinta anshaxa iyo xushmadda u dhexaysa heerarka kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka intaa kadib xubnaha golaha aqalka sare qaarkood ayaa weydiiyey su'aalo wasiirka wasaaradda caafimaadka si ay markaasi faahfaahin uga siiso faa'iidooyinka uu u leeyahay hindisa sharciyeedkan mar haddii la meelmariyo wasiir Fawziya waxa ay ka jawaabtay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen xubnihii senatarada ah ee wax ka weydiiyey hindisa sharciyeedkan horyaalla hadda xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sharcigan waxaa hore u soo ansixiyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2018 waxaana rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in xubnaha golaha aqalka sare hadda imeel mariyaan Cabdulfitaax Xasan Kalgacal warbaahinta dalsan Muqdisho dowladda waddanka Kenya ayaa waxa ay markaasi xaqiijisay in ciidankeedu ay markale sii joogayaan gudaha Soomaaliya taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Kenya waxa uu markale uu dib u xaqiijiyay in ciidankooda ay ku sii nagaan doonaan gudaha Soomaaliya si ay markaasi taageero uga geystaan sidii looga guuleysan lahaa dagaalmayaasha Al-Shabaab waa sida hadalka u dhigay taliyuhu taliyahaas oo shalay socdaal ku tagay qaybta ciidamada Kenya ee ku sugan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo waxa uu ciidankiisa hubaal uga dhigay in ay sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa iyo inta dib loogu soo celinayo deganaashaha sida uu yiri taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Kenya Master Walter waxa uu markaasi sheegay
in joogitaanka ciidankooda Kenya ay muujinayso sida loo xaqiijinayo wada shaqaynta ay la leeyihiin AMISOM ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo soo celinta nabadda gobolka. Si kastaba ha ahaatee, warar soo baxay bishii hore waxa ay sheegayeen in ciidanka Kenya laga saari doono Soomaaliya kadib markii uu soo kala dhexgalay khilaaf, balse mar dambe la sheegay in la xaliyay islamarkaana laga gudbay khilaafkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya maamulka degmada Daynile. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yiriisa oo gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho oo warqada Greta ay kasoo baxday xafiiskiisa ayaa waxaa warqadaas lagu magacaabay xubno cusub oo uu yeelanayo maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Gudoomiye yiriisa ayaa magacaabay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana xilkaas loo magacaabay Cabdulqaadir Cali Nuur oo loo yaqaano Faracadeeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warqadda digreetada ah ee uu soo saaray waxa uu ku ogeysiiyey magacaabidda uu sameeyey dhammaan maamulka iyo xubnaha kala duwan ee gobolka iyo kan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana gudoomiyuhu uu faray gudoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Daynile in uu la yimaado isbeddel markaasi ku aadan wax ka qabashada hawsha loo igmaday ee ku saabsan xaaladda ammaan ee degmadaasi sidii wax badan uga bedeli lahaa. Faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxay saqalaha khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho waxay ku warramayaan in qarax uu ka dhacay waddada Makaal Mukarama, gaar ahaan meel aan ka fogeyn garaashka yarada Xaaji Baasto. Wararku waxay sheegayaan in gaariga qaraxa uu haleelay uu lahaa sargaal la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda Soomaaliya oo magaciisa lagu soo koobay Colonel Koronto. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in sargaalkaas uu ka badbaaday qaraxa, isla markaana uu ka dhashay burbur soo gaaray gaariga iyo goobo kale oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay gaadiidka yaryar ee raaxada ee lagu xirayo qaraxyada, iyadoo arrintan ay kusoo beegmayso xilli ay xiran yihiin wadooyinka muhiimka ah ee magaalada tan Muqdisho. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in si weyn hoos ay ugu dhaceen xukunada dilka ah gudaha Soomaaliya. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa faahfaahinaya. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay dib u eegis guud ahaan ku samaysay tirada xubnaha toogashada ee caalamka, waxayna sheegtay inay markaasi ka muuqato hoos u dhici ugu ballaarnaa ee 3-2 oo muddo 10 ah. Warbixin ay hay-adda soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in dib u eegista xukunada dilalka ee caalamka muujinayso inay si ballaaran hoos u dhaceen dalalka Soomaaliya, Iraaq iyo Pakistan. Amnesty International waxay sheegtay in Soomaaliya xukunada dilalka ay kala bar yaraadeen, iyadoo sanadii 2017 xukunka dilka ee lagu fuliyey 24 qof, halka sanadkii hore ee 2018 isagana lagu fuliyey xukunka dilka 13 qof. Warbixinta waxaa kale lagu sheegay in markaasi xukunada dilalka ee dalalka Iraaq ay hoos u dhaceen kala bar kadib markii isbeddel lagu sameeyey sharciga daroogada. Warbixinta Amnesty waxay walaa xoogan ka muujisay in xukunada dilalka ee markaasi dalalka Jabaan, Maraykanka, South Sudan iyo Singapore, halka dalka Thailand xukunada dilalka dib loogu soo celiyey sanadkii hore. Xogeyaha guud ee hay-adda Amnesty International Kumi Nando ayaa sheegay in hoos u dhac uu ku yimid xukunada dilalka muujinayso in waddamada caalamka bilaabeen inay wax ka beddelaan tabaha, iyo markaasi inay garwaaqsadeen in xukunada dilka ahaayeen jawaabta ugu mudan. waxaa intaasi ku daray in dowladaha caalamka ay sida ugu dhaqsiha badan ugu guuri doonaan ciqaabta dilalka. Si kastaba ahaatee, dib u eegistan guud ee hay-adda Amnesty International waxay muujinaysaa in tirada xukunada la fuliyey sanadii 2017 ahaayeen ugu yaraan 993 qof, halka sanadkii hore 2018 tirada xukunada dilalka gaartay ilaa ugu yaraan 609 qof. Wasiirka Dowladaha Arrimaha Dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu warqadiisa aqoonsiga uu ka gudoomay danjiraha dowladda waddanka Koonfur Kuuriya ay u soo dirsatay Soomaaliya. Cabdiqaadir Axmed Khayr, wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta xafiiska wasaaradda ee magaalada Muqdisho waxa uu warqadiisa aqoonsiga uu kaga gudoomay danjiraha dowladda waddanka Koonfur Kuuriya ay u soo magacaabatay gudaha Soomaaliya, waxaana uu kulan la qaatay markaasi danjiraha cusub iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sidii dowladda waddanka Koonfur Kuuriya ay uga qayb qaadan lahayd dibadiska iyo horumarada kala duwan ee xilligan ka socda gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu markaasi uga warbixiyey
dinjiraha cusub xaaladda Soomaaliya iyo hanaanka dibudiska dowladnimada dalka iyo halka uu marayo iyo sida markaasi loo baahan yahay in dowladda Koonfur Kuuriya ay ula shaqeyso dowladda Soomaaliya. Dowladda waddanka Kanada ayaa waxaa ay markaasi sheegtay in haween Soomaaliya oo haysa dhalashada dalkaasi ay u xiran yihiin Soomaaliland. Dowladda Kanada waxay xaqiijisay in laba haween oo haysa dhalashada dalkooda ay ku xiran yihiin saldhigga booliska Ibrahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Afhayeenka waaxda arrimaha caalamka ee dalkaasi John Babcock ayaa waxa uu sheegay in labadaas haween la xiray bishii Janaayo ee sanadkan mana kala cadda sababaha ka dambeeyay xarigooda. Waxa uu intaas uu ku daray inay ka warhayaan xariga muwaadiniintaasi islamarkaana ay qunsuliyadda Kanada ee magaalada Nairobi ay la xiriirtay maamulka Soomaaliland si loo ururiyo warbixino dheeraada oo ku aadan xariggaasi. Afhayeenku waxa uu ka gaabsaday inuu saxaafadda la wadaago magacyada labada haween ee Kanadiyaanka ah ee ku xiran saldhigga booliska ee magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Dhinaca kale, Jason Jeremias oo ah u dhaqdhaqaaqay xuquuqda rayidka ee hay-adda la yiraahdo College Price of Silency ayaa markii ugu horreysay la xiriiray wargeyska The Globe and Mail ee kasoo baxa dalka Kanada, waxaana uu magacyada haweenkaas ku xiran Hargeysa uu ku kala sheegay Maymuun Cabdi iyo Kariima Watts Cumar. Wargeyska The Globe and Mail waxa uu qoray inaysan si madax bannaan iyagu aysan u xaqiijin karin magacyada haweenkaas ku xiran Hargeysa. Dhinaca kale, haweeney Soomaali haysata dhalashada dalka Britain oo labadaas haween lala xiray bishii Janaayo ee sanadkan 2019 ayaa la sheegay in iyadana la sii daayay mana kala cadda in dowladda waddanka Britain ay galaan gala siyaasadda ay u gashay qaabkii loo sii deyn lahaa iyo in kale. Wagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warkayga galabnimo, waa kan Maxamed Qalfa. Wadnaasinta xubintan ciyaaraha daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalada Soomaaliya iyo shalay laga ciyaaray horyaalka Soomaali Premier League iyo horyaalka heerka labaad ee Division 1-ka ayaa kulamo xiisa badan laga ciyaaray, kuwaasoo ka kala dhacay garoomada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis iyo garoonka jaamacada. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalada Soomaali laga ciyaaray horyaalka Soomaali Premier League ayaanu ku bilaabi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Horseed ayaa gool ka gaartay kooxda madbacada kulan ka tirsanaa horyaalka Soomaali Premier League. Kulankan ayaa ku soo dhamaaday 4 gool iyo waxba oo ay ku adkaadeen wiilasha lagu naaneysa caweeyo maalin kaas oo ka dhacay Banaadir Stadium. 4 gool ee Horseed waxa ay ka kala heshay ciyaartooyda Mugisha oo 2 gool dhaliyay, Xasaasi oo gool dhaliyay, Cadnaan oo gool dhaliyay. Sidaas ayaa nadiga kubadda cagta Horseed ee laba cad ee kaga dhigtay kooxda kubadda cagta ee madbacada qaranka. Dhanka kalena, horyaalka Soomaali Division 1 kulan ayaa laga ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee bariga dhexe ee badbaada ayaa wada ciyaaray. Kulankan ayaa ka dhacay garoonka jaamacada, wuxuuna ku salamaaday 4-2 oo ay badbaada ay ku adkaadeen. Min laba waxaa dhaliyay Xasan Kaafi iyo Heebe Cali. Sidaas ayaa nadiga kubadda cagta ee badbaado ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee bariga dhexe. Markaana qaarada Yurub ayaan eegi doonaa saaxiibayaal, tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League kulamo ka tirsan ayaa xalal la ciyaaray, caawana kuwa kale ayaa ka dhici doona qaarada Yurub. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa guuldarro aad u xanuun badan kasoo qaatay kooxda Tottenham Hotspur xilli nadiga kubadda cagta ee Liverpool 1-0 ay la sii gashay wareega 4-dhamaadka ee tartanka, kadib markii 2 gool iyo waxba ay ku garaaceen kooxda FC Porto, walow la sugi doono kulanka lugta labaad ee guriga Porto ka dhici doona. Waxaan eegi doonaa kulamadii xalal la ciyaaray iyo kuwa caawa laga ciyaari doono tartanka Champions League. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa 2 gool iyo waxba ku garaacday nadiga FC Porto ciyaar ka dhacday garoonka Anfield. Qaybtii hore ciyaarta 2 waxba ayaa lagu kala nastay. Daqiiqadii 5aad Neve Keita ayaa goolka koowaad u dhaliyay Liverpool. 26-aad daqiiqad Roberto Firmino ayaa u suurtagelay in Liverpool 2 gool iyo waxba hoggaanka ay ku qabato. Markii la isku soo laabtay isbeddel Musa Dhicin, ugu dambeyna Liverpool ayaa 2 gool iyo waxba guulaha sii qaadatay kahor lugta labaad oo ay FC Porto la ciyaari doonto. Laakiin Manchester City ayaa lagu jabsaday garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Stadium iyadoo kooxda Guardiola looga soo badiyay gool iyo waxba. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa gool kula daqiiqadii 13aad ka qasaariyay Sergio Aguero, laakiin qaybtii 2aad 78 daqiiqo Heung Min Son ayaa Tottenham gool u dhaliyay. Sidaas ayaa Manchester City lugta hore ee wareega 8aad Champions League gool dare aad u xanuun badan dhabarka loogu soo saaray. Caawa kulamada la ciyaarayo Ajax Amsterdam iyo Juventus ayaa wada ciyaar doona saacad
markay ta 10 ka beenima ay ciyaartan ay soo gal doonta guriga ay ka sayana lagu ciyaar doonaan adiga kubada cagta iyo fa waxay faa'iido ay ku qabtay in dib ay u heshay ciyaaranka heerka caalami ee Cristiano Ronaldo kaasoo ku maqnaa dhaawacyo kulamadii ugu dambeeyay dhanka kale kulanka ugu xiisaha badan ee Champions League wuxuu dhaxmar doonaa kooxaha kubada cagta ee Manchester United iyo Barcelona yar ka dhici doonta garoonka Old Trafford kulanka ayaa isla soo gali doonta 10 ka beenima ama 4 saac waa kulan si weyn indhaha caalamko dhan lagu hayo labadani kooxood ayaa mid waliba doonaysa in ay gool ay gaarto lugta hore ee wareeg isdhamaadka ee Champions League gudaha xubinta ciyaaraha waa geynta daawadayaal halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho markana aqbaraadka dibadda waxaa ugu dooroon haweenay isheeda laga soo saaray dhowr shini oo nool dhaqaatiirta isbitaalka Vion University Hospital ee jasiiradda Taiwan waxa ay ku guuleysteen in ay haweenay isheeda ay ka soo saaraan 4 shini oo wada nool dhaqaatiirtu waxa ay dhacdadaas ay ku sheegeen tii ugu horeysay ee noocyada ah ee ka dhacda caalamka shinidaas ayaa la sheegay in ay gaduud waa qudan jireen ilinta isha haweenaydaasi haweenaydan oo 29 jir ah ayaa la sheegay in ay isbitaalka u tagtay iyada oo ka cabanaysa infection-ka kaga dhacay isha balse markii ay dhaqaatiirtu ay adeegsadeen qalabka wax lagu fiiriyo ee la yiraahdo microscope-ka ay arkeen 4 shini oo ku dhex jirta baalka isha ee haweenayda bukaanka ahayd madaxa dhaqaatiirta qaybta indhaha ee isbitaalka Vion University Hospital ee jasiiradda Taiwan Dr. Han Jingting oo ka hadlay shir jaraa'id ayaa sheegay in ay markaasi u arkay wax ugala muuqda markaasi lugaha cayaanka mid ka mid ah ayaana u soo bixiyay mise waa 4 shini oo wada nool ayuu yiri waxa uu tilmaamay in shinidaasi lagu sameyn doono cilmi baaris si wax badan looga ogaado qaabka ay markaasi ugu dhex noolaan karaan indhaha dadka sidoo kale haweenida ayaa sheegtay in ay shinida isha ay ka gareen xilli ay joogtay meel qabuura iyada oo inta badan jasiiradda Taiwan shinida laga helo buuraha iyo goobaha ku yaala qabuuraha ku yaala gudaha waddankaasi wagaag daawadayaal warkii dunida oo aad kala socoteen Dalsan TV xilligan waa nageynta Dalsan TV isha wararka sugan